halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa muujadaha gaagaaban FM-ada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. kulanta wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin sabti ah 30 bisha June sanadka 2018, saacaddu waa 2:00 duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo qaraxyo lagu weeraray inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye, haddaba maxaa khasaare oo qaraxyadaasi ka dhashay? waxaa khasaare oo ka dhashay hal dhimasho ah oo miil safuurta gudoomiyaha ka mid ahaa ku dhintay darawalkiisa iyo maaragtay asaga iyo oo gudoomiyaha gobolka ah. gudoomiyaha xeelashana waa ku dhaawacmeen. dalka Suuriya, mucaaradka waxa ay wadahadal kula jiraan dowladda xilli dowladduna ay duulaan baan ku hayso gobolka Diraac. Maraykankana maanta waxaa ka dhacaya oo la filayaa inay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo siyaasadda maamulka madaxweyne Trump ee ku aadan qaxootiga iyo muhaajiriinta. haddaba dadka ay dhibaatada Trump ka soo gaartay siyaasaddiisa waxaa ka mid ah ninkan Soomaaliga ah oo laga soo tarxiilay Maraykanka isagoo xirxiran. niman ququufulan baa noo soo galay, jeebay nagu dhejiyeen, lugaha naga xireen, gacanaha naga xireen, dhexda naga xireen, kabacdina waxay sameeyeen diyaaraddii bayna saareen annagoo xirxiran. ragga nakaxaynayana qoryay haysteen. qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan saaca soo socda hadduu eebaha wadaledmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. waxaa diyaar u ah cabdirasaaq xaaji maxamed siraad oo fadhiya studiha b b c da london. cabdirasaaq mahadsanid. mucaaradka waddanka Suuriya ayaa wadahadala la saraakiil ruusha, taasoo laga yaaba inay dhaliso in dowladda madaxweyne Asad dib ay u qabsato degaanka fallaagad oo ay haystaan ee gobolka Diraca. degaankaasi waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee ku biira kacdoonkii lagaga soo horjeeday madaxweyne Asad muddo laga joogo 7 sannadood. ruushku waxaa la sheegay inay taageersan yihiin weeraradan curus ee dowladdu ay qaadayso. hogaamiyaha Austria Sebastian Kurz ayaa waxa uu marti ka dhigay buuraleyda Alps oo ku qabtay shir, taasuna waxa ay ka dhalatay isaga oo la sheegay dowladdiisa ama dalkiisu inuu qabsanayo madaxweynenimada midowda Yurub. Kurz da'diisu waa 30 jir, balana waxa uu ku qaaday tallaabada ugu horreysa ee uu qaadaysa inay tahay wax ka qabadka dadka sharci darrada ku soo gala Yurub. shirkad weyn oo Jarmalka laga leeyahay Tyson Group ayaa qaybteedii dhinaca biraha waxa ay ku biirisay shirkad India laga leeyahay oo la yidhaahdo Tata, taasaa markaasi waxay abuureysaa shirkadda ugu weyn ee dhinaca biraha ee Yurub ka dhisan. baaritaan qiimo leh oo dhinaca caafimaadka ah ayaa laga sameeyey waddanka Maraykanka, iyada oo la sheegay cimilada oo xumaataa qayb inay ka tahay cudurka macaanka. culimada sayniska ee jaamicadda Washington University ee dhinaca dhakhtarada oo ku taala St. Louis ayaa waxa ay sheegeen khatartaasu inay imanayso maadaama cimiladu ay xumaato, hase yeeshee heerka ay gaaraysaa waxa ay sheegeen in uu kaba yar yahay laanta caafimaadka ee adduunka ee WHO tii ay markii hore ku talagaleen. rasaas joojin ayaa la meel mariyey suudaanta koonfureed markii ay heshiisiyeen saxiixeenna madaxweyne Salva Kiir iyo ninka isaga la tartama Riek Machar. 5 sannadood ayaa dagaal sokeeye ka soconayay suudaanta koonfureed, halkaasoo la sheegay in ka badan 4 milyan oo qof in ay ku guryo beeleen. ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen dib inay u bilaabayaan howlgalladii ay kula jireen Taalibaan kadib markii madaxweyne Ashraf Ghani uu ku dhawaaqay inay joojinayaan rasaas joojintii markii hore ay ku dhawaaqeen. Gaani waxa uu amar ku bixiyey ciidamadiisu inay hakad geliyaan muddo 10 maalmood ah oo la joojiyey dagaaladii lagula jiray Taalibaan, taasoo iyaduna ka dhalatay waqtigii la xusayay ciid alfitr 2 toddobaad ka hor. cayaaro waaweyn oo dhinaca kubadda ah ayaa maanta bilaabmaya oo ah isreebreebkii koobka adduunka ee ka socda dalka Ruushka maanta. Faransiisku waxay la ciyaarayaan Argentina, Uruguayna waxay la ciyaaraysaa Portugal. warkiina waa naga intaa. aad ayuu u mahadsan yahay cabdirasaaq xaaji maxamed siraad oo warka caalamka nala socodsiinayay. dhegeystayaal, u diyaar garoobaa qaybaha kale ee barnaamijka.
aan ku bilownay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibrahim Barre iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan gobolkaasi ayaa waxa ay ka badbaadeen laba qarax oo wadada loo dhigay inta u dhaxeysa Muqdisho iyo Afgooye. Hase yeeshee qaraxaasi waxa ku dhaawacmay qaar ka mid ah masuuliyiintaasi iyo ilaaladii la socotay. Haddaba goor dhaweyd ayaan khadka taleefoonka kula xiriiray Cabdifataax Haaji Cabdulle oo ah gudoomiye ku xigeenka maaliyadda ee Shabeellaha Hoose oo aan weydiiyay sida ay wax u dhaceen iyo halka ay ka dhaceen. Goobta wax ka dhaceen waa meel aan siinka dheer ka fogaa weeye. Qarax koowaad ayaa gudoomiyaha wafdigii uu hogaaminayay oo ay ka mid ahayd gudoomiyaha ceelasha biyaha ayaan Xasan Xuseen iyo maxaa la yiraahdaa wafdi kale oo la socday guud ahaan ayaa maaragtay qarax koowaad la beegsaday. Wadaday ka baxeen, wada kale ayay mareen. Markay wadadii ka degeen ayaa maaragtay oo ay wada kale mareen ayaa qarax labaad la beegsaday, taasoo u muuqatay qarax abaabulan oo runahaantii loogu talagalay in gudoomiyaha iyo wafdigiisaba lagu dhibaateeyo. Marka ilaa iyo haatan qaraxyadaasi labada ah maxaa khasaare oo ka dhashay? Waxaa khasaare oo ka dhashay maaragtay hal dhimasho ah oo maaragtay wiil safuurta gudoomiyaha ka mid ahaa ku dhintay, labana waa darawalkiisa iyo maaragtay asaga iyo oo gudoomiyaha gobolka ah. Gudoomiyaha ceelashana waa ku dhaawacmeen, wiil kaloo istaaf ahna waa ku dhaawacmeen oo safuurta ka mid ah. Marka khasaarahan ma qaraxi dambe mise waa midkii hore? Kii dambe weeye, kii dambe. Gudoomiyaha xagee buu ku socday markii weerarkan dhacaya ma qaraxan? Gudoomiyaha maaragtay wuxuu ku socday magaalada Afgooye oo ah magaalo runaantii maaragtay oo howlo badan ay ka socdaan oo la sugahayba in maaragtay wafdiga gudoomiyaha ay caawa ka qayb galaan 1 Luulyo in maaragtay meeshaas xafladeeda ka dhaceysa. Marka gudoomiyaha shaqadaas ayuu ku socday. Marka soo uma muuqata in qaraxyadani loo sii qorsheeyey oo loogaa safarkooda iyo meesha ay mari doonaan? Wallaahi kulli qaraxu inuu laba ahaa oo midka koowaad ay ka badbaadeen oo weliba midka koowaad gaari cabdigile ah oo ciidamada maaragtay ay leeyihiin ninkaasiga maaragtay warbixinta gudoomiyaha lagu siiyey ayaa maaragtay uu ku dhaxay u qabsaday wadadan ka baxay uu yiri wada kale galay, wadada kale markaan galinana qaraxan kalena qabsaday uu yiri. Marka inuu abaabulay inuu maaragtay mid maaragtay masiib oo kugu soo boodi ah labada lama kala garan karo, laakiinse arrintaasa maanta saasay u dhexay gudoomiyaha oo shaqo ku jira oo safar shaqo ku jira ayaa maaragtay dhibaatadaas u dhacday. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Haaji Cabdulle oo ah gudoomiye ku xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose oo khadka taleefoonka igu waramayay. Dhanka iyo Suuriyana, mucaaradka dalkaasi ee dagaalka kula jira dowladda Suuriya ayaa lagu soo waramayaa inuu bilaabay wada xaajood uu la galayo dowladda Suuriya ka oo laga yaabo in uu horseedo in dowladda madaxweyne Asad ay la wareegto gacan ku haynta gobolka Daraac ee koonfurta Suuriya oo haatan mucaaradka maamulo. Gobolkaasi ayaa waxaa hadda guluf colaadeed oo xoogan ku haya dowladda Suuriya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo diyaariyay oo soo jeedinaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Tan iyo xalay iyo saakay oo sabti ahayd, duqeyn xoog leh oo cirka ah ayaa waxay ku socotay goobaha fallaagadu ay haysato, waxaana ciidamada Suuriya taageeraya dowladda Raashiya. Dagaalkana qaramada midoobay waxa ay walwal ka muujisay in uu barakicin karo 160,000 oo qof, uuna dhalin karo masiibo bini'aadanimo. Telefishinka dowladda Suuriya waxa uu soo wariyey in magaalo kale ay ogolaatay inay hoos tagto xukunka dowladda, waxaana calanka Suuriya laga taagay maantay dhismayaashii dowladda. Koonfur galbeed Suuriya waxa ay ka mid tahay mid ama laba aag oo ay xoog ku leeyihiin fallaagada oo ku dhaca dhanka waqooyi galbeed ee dalka, oo dowladda madaxweyne Asadna wacad ay ku martay in ay dib ula wareegi doonto. Waana dhul kaabiga ku haya meelaha ay xukumaan kurdiyiinta Suuriya ee Maraykanku u taageerayo. Laakiin iminka duulaankan cusub ee dowladda Suuriya ay qaaday waxa uu ku foorarayaa gobolka Diraac iyo xadka lale Urdun iyo gobolka buuraleyda golan ay ku yaaliin ee xuduudda lala Israa'iil. Dhulka guud ahaan la isku yiraahdo Koonfur Galbeed waxa uu ahaa meelihii kal hore Maraykanka iyo Raashiya iyo Urdun ay ku heshiiyeen inay noqdaan goobo dagaalka ka madax bannaan. Maraykanku inkastoo uu ku hanjabay inuu ka jawaabi doono duulaanka dowladda Suuriya ee dhulkaasi ku hayso, haddana ilaa iyo haatan ma muuqato wax astaanah oo jawaab uu kaga bixiyey. Mucaaradkuna ma jeclaysan xogaga kacdoonka wada xubno waanwaanta ugu jira ayaa waxa ay sheegeen in guddi ka kooban riyid iyo militari ka tirsan fallaagada koonfurtu wadahadal ay kula jiraan saraakiisha Raashiya, una bandhigeen wixii ay dalbanayeen. Maanta oo sabti ahna wareeg labaad la isugu soo noqon doono Urdun oo xadla leh gobolka Diraac ayaa fududeynaysa wadahadalladan fallaagada iyo Raashiya si heshiis looga gaaro dagaalka. Ciidanka Suuriya horey waxay u soo wada qabsadeen qaybo ballaaran oo aagga bariga oo fallaagadu ay xukumeen kadib markii 2 toddobaad uu socday dagaal xoog leh oo sababay in dhowr magaalo oo kale oo fallaagadu ay xukuntay ay ogolaadaan in heshiis ay la galaan dowladda Dimashq. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
وهجاج إن ورقة سومالي ده هدي عن كسر لابنا إن حفيز كامتحان ده سومالي لان سيد أوشجع أرضي كله صدق كن أيامات أوفر يستي امتحان كشهادة ده فصل كأفراد دوكسي كسرة يو فصل كسيدات دوكسية ده دحه وزارة وحبرشة ده يا شكتي إن سلو إلى ليه سلوب امتحان كإن سنة كان لصوص عري حير دقيا أرضي جي قش لغو قبته إن لقى سعر يو امتحانك وحاكا لو سنة كان لما منوعي إن أرضيدو أي فصل ده لقلان تليفونا ده قعنتا وريها بي بي سي ده هرقيسة أحمد سعيد عقا أياد تقي قار كمي ده قوبها أي أرضيدو ساكا امتحانك كوكا ليين إن وربحنتن أيونا كسو ديري امتحانك شهادة فصلة الدكسية ده إن سرع أيا سومال لنكب الوضعي وزيرك وزارة وحبرشة تعليم سرع إن ياسير محمود حير فرطان أيا فصل كبدا الدكسية سرع محمود أحمد علي أيا سواق الله كل ما إيمك أو كرميرا وزير بلورت إيقا ورن إنت امتحانك أفر لسنة شهادة هي سومال لنك امتحانك أفر لسنة يا أرضي صدن كون كدو الدكسية ده هو كلاسك سديداد أفر لسنة يا وسيدة يطوان كون لوا بقول يلح يكنت دوكسي السرع وهو يسجال كون سجال بقول يقاب يصد أنت وفر السنة ما نقول الله من بري لا قلبات دقمو يكبدن كود سكدريد وودليهين مرخاء والله وركت تشكو آد دور هجادي وحبرش ده إن اللي بعتبرن بوجي يستي عرضي بخلصوني دي كلهم يجي أنا ند دالين وحيط وحصو آخر سنة لفوت خو خلصون عدان أيوة عروت كبابي يجي إن أنا يسكو حليان موبيل بحر ولا جو صدر دونايات كأجن دون تاو وحكم رجل أيه مخينا ده هيد موبيل لما أقول أيه تبع موبيل لقى بري عرضي ده أرتاس ما شفت ولا موبيل maanta kale iyo waan ogeynay inaan soo qaadanayno tan lagu soconayo tan lix maalmo iyo wasiir sanadkii hore in arday ba jirtay in ugu dhacay oo mobilki iyo gidi wax laga qaad qaado markii daba cawdo adigu u celisay taxanki ma lagu celiya sanadkan qofka aan shaqada lagu waa ugu maalnaa xirin laakiin kuwo adigu waxa jiray arimo kala duwan daraadooda aan ugu celinay laakiin waa markii hore sabay ahayd waana markii u dambeysay ugu celinmayno qofki aan shaqada lagu qabto qof qish lagu qabto waa oo dhamaad way dib ugu noqdaa fasalkii sidii bari hore recordka madoon waan saarayna jaamacad la gali maayo iskuul gelimaayo adduun ma hasan tahay ardaydan doonaya iyagana bal ardayad bandu magacaysheen ayaan abdirahmaan abdullah ayaan bal maxaad ka shaqeynaysaa imi ka tahay kan korka imi ka tarbiyanka shaqeynaya ilaa ka carabiga ku qoran somal ha iga hor tahay kumiyo adigii maanta may maanta u fududay ma sha Allah ma wada garatay baka bari banka shaqey barki kala noo waa ka oo calaamadina jawaab sax ah waa hagaag marka waxa tahay fasalka afraad ee dugsiga maxamed ahmed ali may ltc secondary school ee fasalka afraad ha inabadan aan weydiyo in magacaagayshe magacaygu waa abdirahmaan abdullah xasan abdirahmaan siyaad horta tahay walaal isaad aad iyo aad weeyo aad buu fiican adigu iskuul ka baatay anuu wal jira secondary school baanahay marka qof ardi ku galay ma jiro iskuulkiisa iskuula kala loo transfer gareeyay ha iskuula kala loo transfer gareeyay waa 22 oo qof 22 iskuul baa lagu soo qoraa group ma waa gaag macallinka ilaalinaya antoniyana weydiyo waa macallimad magacaygu sheeg magacaygu waxa la yiraahdaa amaal cilmi ibraahin fasalkan waxa uu ka kooban yahay 20 arday 12 wiil iyo 9 gabdhood waa maadada koobaad waa tarbiyad islaamiya si wanaagsan ba shaqada noogu socota kowar qishkii laga yiraahdo ayaan ma qishba jiro wax qisho jira ma jirto runtii arday waliba isku kalsoon yahay codkaasi waxa uu dambeeyay warbixinta wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige oo Hargeysa inooga soo diray aan wagaag dhanka iyo Mareykanka diyan aadna guud ahaan dalkaasi waxa maanta gelinka dambe la filayaa inuu isugu soo baxaan kumanaan qof oo dhigaya dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan siyaasadda maamulka madaxweyne Trump ee ku aadan muhaajiriinta iyo dadka qaxootiga ahi arrimaha ay dadkani ka soo horjeedaan waxaa ka mid ah waalidiintii muhaajiriinta ahaa ee carruurtoodii laga qaaday iyo weliba maamulka Trump oo arrintaasi kala hore aad loogu dhaliilay ilaa iyo 750 meelood ayaa la filayaa in maanta ay dibadbaxyadani ka dhacaan sida uu ku soo warramayo wariyaha BBC da David Willis waa tan Kowthar oo ka warramaysa mudaaharaadkan qoysaska wadajirka ah ayaa la qorsheeyay ka hor intuusan madaxweyne Trump uu soo afjarin siyaasadiisa ee maamulka ee kala fogeynta waalidka iyo caruurta ee muhaajiriinta xadka Mareykanka iyo Mexico. Qabanqaabayaasha banaanbaxa ayaa sheegaya in banaanbaxyada lagu wado inay ka dhacaan magaalooyinka dalka oo dhan, taana ay la micno tahay in aan loo dulqaadanin siyaasadda socdaalka, maadaama ay ku tilmaameen in siyaasadda dulqaad la'aanta muhaajiriinta ay tahay mid fool xun, damiir la'aan iyo qalbi jab.
tani ayaa ka dambeysay kadib qiyaastii 2000 caruur oo aan wali helin waalidkooda inkasta oo amar garsoored uu bixiyay madaxweynaha oo wax looga qabanayo arinta qabanqaabayaasha banaanbaxa ayaa ku baaqayaan in gabi ahaan la joojiyo xiritaanka muhaajiriinta xitaa haddii ay qoysaskooda ay wada joogaan waxa ay sidoo kale qorsheynayaan in mucaaradka codad ay ka dhibtaan mamnuuca uu madaxweynaha ku soo rogay safarka oo ay toddobaadkan meel marisay maxkamadda sare ee dalka taas oo lagu bartilmaameedsanayo muwaadiniin shan waddan oo ay dad muslimiin ah u badan yihiin tani waxay u muuqataa mudaaharaadyada ugu weyn ee muhaajiriinta ay dhigaan taasoo ah arrin si cad ah u cakirnay tan iyo markii uu madaxweyne Donald Trump hoggaanka qabtay aad ayuu mahadsan tahay Kowthar oo nala socodsiinaysay warbixintii wariyaha BBC-da David Willis siyaasadan maamulka madaxweyne Trump ee ku aadan muhaajiriinta iyo dadka qaxootiga ah dadka uu saameeyay waxaa ka mid ah 280 qof oo Soomaali ah oo shalay laga dejiyay magaalada Muqdisho kadib markii laga soo tarxiyay Mareykanka waxaa si jirtay in horey lagu fashilmay dib u celin la doonayay in lagu sameeyo Soomaali badan oo inta meelo Mareykanka ka mid ah lagu ururiyay diyaarad la saaray hase ahaatee markii dambe dib loogu celiyay isla Mareykanka waxaana dadkaasi ka mid ah Salaad Cabdi Cali oo inta la tarxiyay lagayay dalka Senegal kadibna Mareykanka dib ugu celiyay. Salaad wuxuu u warramay wariyaha BBC-da Maxamed Xaji Xuseen Shiine. Waxaa la qabtay meel ayaan balan ku lahaa oo bisha November 8-2017 bay ahayd. Meeshii markaan tagay balan baa lahaa markaa 3 bilood mar baan waraaq sii jiray meeshii markaan tagay waa la igu dhigay waa la xiray. Kabacdi maxaa dhacay markii la igu dhigay? Kabacdi waxa dhacay waa la xiray. Markaan meeshii adigu 3 saacadood joogay meel kale la geeyay meeshii markaan adigu isbuuc joogay dad baa ii yimid lawyer iyo faamilka ay yimid ka bacad markaan isbuuc meeshii joognay waa la ka qaaday waxaan la geeyay meel kale dad badan baan ahay weyn isku kaay ka keenay markaan meeshii joognay adigu 4 saacadood diyaarad bay naga saareen Luciana adin wanaabay dhayn meel la dhaho hayn si marsiye Luciana naga dajiyeen dadka la isku keenay wax weyn waa Soomaali ba dhamaantiin annagoo dhan Soomaali baynu ahay waxa la isu keenay dad gaaraya 92 waa la idin qaaday sidee la idin qaaday habkii la idin qaaday ee la idin sheegay muxuu ahaa markii Luciana la geeyay oo isbuuc aan joognay Soomaaliya idin qaadayna baan ugu dhahayn isbuuc markaan joognay marka isbuucii markuu dhamaaday noo soo laabteen waxay dhahayn waa idin qaadayna meeshii weynaga qaadeen meel isla Luciana bayna geeyeen markaas 92 qofna sukaay keeneen adigu habeenkii weynu ugu yimaadeen meesha waxay dhahayn caawa markay tahay shanta aroorti ayaan qaadayna shanti aroorti waa la idin qaaday masi caadaha la idin qaaday oo dad diyaar raacayaal ka qaaday mise waxa weeye dad si kale loo qaadayeen qolka markay noogu yimaadeen xarig bay nagu bilaabeen niman ququfilan baa noo soo galay ayagoo ququfilan way jeebay nagu dhajiyeen lugaha naga xireen gacanaha naga xireen dhexda naga xireen ragina na xireen rag waxay ququfilan oo maaragtay askara ka badan waxay sameeyeen diyaaradii bayna saareen anagoo xirxiran oo lugaha ka xiran gacanaha ka xiran dhexda ka xiran ragga in ka haynayeen qoryo haysteen waxa la sheegaa in markaasii Senegal la idin geeyay oo Senegal aad dib uga soo noqoteen bal xaaladda ka waran say ku dhacday waxa dhacday Senegal markii diyaaradu ka dagtay adigu hal saac amal markaan joognay ayay noo soo noqdeen annaga waxaan ku niri maxaa dhacay abaar baan joognay muwiinaan qaadayno meesha noo waday noo qaadu ka sii dheen maya diyaarad ayaa jaban marka idinku buuq baad sameeyeen ragii adigu qaar ka mid ah ayaa xanaaqay oo yar ragii buuq bilaabeen waxay dhayeen maxaa taas oo saacad meesha uu joognaa marka sidaas aan macnaa buuq sidaas ku imaada gacan ka hadal baa dhacay waalid soo celiyay maxaa la idin soo celiyay Djibouti ba ay rabeen inay nageeyaan laakiin waxa dhacday diyaarad anagu ku dhex jiray ayaa waxa noo soo galay niman askar oo Senegalaysa way naga ilaaliyeen midada kale nimanka Senegalayska inaan la hadalo oo sidii niman la qarinayo kale inoo la dhaqmayeen nimankii Senegalayska markii diyaarada soo galeen way yaabeen ragga xixiran maxay ahaayeen ku dhayn nimankii Senegalayska iyo nimankii diyaarada wada hadlay kabacdina waxaan ogaanay in Djibouti ay tiri dadkan asoo wadaan ma wadaanin alaabto sharciyadoodii iyo dukumentigooda ma haysaan oo ay ku dhaheen liis baan ku wadnaa waraaq macnaha magacyo xuquuq qoriyeen ayaan ku wadnaa marka Djibouti ay tiri dadka hadda magacyo ku wadaan ma keenin kartaa kaas waxa uu ahaa Salaad Cabdi Cali waxa uu warramayay wariyaha BBC-da Maxamed Xaji Xuseen Shiine
dowladda Nigeria ayaa shaacisay inay suurtagal tahay in sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabi doonto qaybinta lacag kor u dhaafaysa $300 million oo dhawaan dalkaasi ay ku soo wareejiyeen mas-uuliyiinta Switzerland waxaana lacagtaasi oo sagaashameeyadii uu dhacay hoggaamiyihii militariga dalkaasi Nigeria Sani Abacha lacagtaasi ayaa lagu wadaa in loo qaybiyo $300 million oo qoys oo sabool ah laga bilaabo bisha soo socota waxaana qoyskii la siin doonaa $14 warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaha BBC-da Mayeni Jones waa kan Axmed Cabdinuur dowladda federaalka ee Nigeria waxay horeba lacaga cadaan ah ugu dirtay qoysas sabool ah iyo dad nugul oo ku kala nool 20 maamul goboleed oo dalka Nigeria ka tirsan kuwaas oo ay ku jiraan dad ku barakacay dagaalada Boko Haram ka wado waqooyiga bari ee dalkaas barnaamijkan waxaa maal geliyay dowladda Nigeria iyo Bangiga Adduunka oo sidoo kale dusha kala socda qaybinta lacagaha. Dowladdu waxay sheegtay inay hubinayso hab elektaroonig ah oo bixinta lacagaha lagula soconayo inuu si buuxda u shaqeynayo ka hor inta aan lacagaha la soo celiyey aan loo dirin qoysaska nugul. Haddii wax kastaa si wanaagsan u shaqeeyaan, lacagta laga soo celiyey qoyska abaaja. Barnaamijkan ayaa lagu biirin doonaa. Shuruudaha dowladda Switzerland ku xirtay markii ay lacagta u soo celinaysay Nigeria waxaa ka mid ahayd in wax lagaga qabto sidii hoos loogu dhigi lahaa saboolnimada ka jirta Nigeria iyadoo uu dusha ka eegayo Bangiga Adduunku. Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Cabdinuur haatana baafinti. Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC-da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Saciid Xasan iyo Samiro Cabdullaahi Jaamac. Samir. Mahadsanid Aasha, baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Caaliye Cali Jaamac oo joogta Garoowe waxa ay baafinaysaa Nadiifa Yuusuf Faarax. Waxa ugu war dambeysiyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015. Hadaba haddii ayna maqlayso Nadiifa Yuusuf Faarax amaba ay jirto cid garanaysa falanwarkeeda hala gaarsiiyo Caaliye Cali Jaamac iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Mubaarak Cali Aadan oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Faadumo Cali Aadan. Waxa uu war dambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2015. Hadaba hadii ay maqlayso Faadumo ama bay jirto cid garanaysa fadlankeeda la gaarsiiyo Mubaarak Cali iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoowe. Ismaaciil Faarax Nuur oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Cade Canshuur. Waxa ugu war dambeysiyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013. Hadaba hadii ayna maqlaysa Cadeey Canshuur amaba ay jirto cid garanaysa fadlankeeda la gaarsiiyo Ismaaciil Faarax Nuur iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Sharmaarka Maxamuud Ducaale oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Ducaale Maxamed. Waxa ugu war dambeysay isagoo ku sugan Yemen 2014. Hadaba hadii uuna maqlayo Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa fadlankeeda la gaarsiiyo Sharmaarka Maxamuud iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Gaasha Axmed oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Mulki Axmed Cali. Waxa uu war dambeysiyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1998. Hadaba hadii ayna maqlayso Mulki Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa fadlankeeda la gaarsiiyo Gaasha Axmed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Awliya Sheekh Mukhtar oo joogta Garoowe waxay baafinaysaa Muniira Maxamuud Faarax. Waxa uu war dambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka. Hadaba hadii ayna maqlayso Muniira amaba ay jirto cid garanaysa fadlankeeda la gaarsiiyo Awliya Sheekh iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Xasna Xasan Muuse oo joogta Garoowe waxa ay baafinaysaa Faadumo Cabdikariim. Waxa ugu war dambeysiyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011. Hadaba hadii ayna maqlayso Faadumo Cabdikariin amaba ay jirto cid garanaysa fadlankeeda la gaarsiiyo Xasan Xasan Muuse iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Faisal Maxamed Xaashi oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Cabdullaahi Maxamed. Waxa ugu war dambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012. Hadaba hadii uuna maqlayo Cabdullaahi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa fadlankiisa la gaarsiiyo Faisal Maxamed Xaashi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Maxamed Ismaaciil oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Nafiso Cabdullaahi.
waxaa ugu dambeeyayadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013kii hadaba hadii ayna maqleyso Nafisa Cabdullaahi ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Maxamed Ismaaciil iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow Abiib Muuse Ducaale oo jooga garow waxa uu baafinayaa Muuse Ducaale Faarax waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Yemen 2015kii hadaba hadii uu maqleyo Muuse Ducaale Faarax ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Abiib Muuse Ducaale iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow Muhiidiin Cabdul Faarax oo jooga garow waxa uu baafinayaa Canab Faarax Jaamac waxa uu wardambeeyay sanadii 1996dii hadaba hadii ayna maqleysa Canab Faarax Jaamac ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Muhiidiin Cabdul Faarax iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow Jamaal Muuse Saciid oo jooga garow waxa uu baafinayaa Canab Cabdi Samatar waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan Yemen 2014kii hadaba hadii ayna maqleyso Canab Cabdi ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Jamaal Muuse iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow Xabiib Xasan Maalin oo joogta garow waxa ay baafinaysaa Muna Yusuf Garaad waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 1997dii hadaba hadii ayna maqleyso Muna Yusuf Garaad ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Xabiib Xasan Maalin iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow ama telefoonka nambarkiisu yahay 0977769346 Falastiin diiriye maax oo joogto garow waxay baafinaysaa Mukhtar Daahir Cilmi waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Yemen hadaba hadii uu maqleyo Mukhtar Daahir Cilmi ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Falastiin deere iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow Arda Faarax Cali oo joogta garow waxa ay baafinaysaa Maryama Alaale Jaamac waxa uu wardambeeyay ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2015kii hadaba hadii ayna maqleyso Maryama Alaale Jaamac ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Arda Faarax Cali iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Asli Cabdi Khamuur oo joogto garow waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Umar waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Yemen 1994tii hadaba hadii uu maqleyo Maxamed Cabdi ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Asli Cabdi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Xuseen Xasan Cabdi Kariin oo jooga garow waxa uu baafinayaa Xaawo Daahir Yusuf waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011kii hadaba hadii ayna maqleyso Xaawo Daahir Yusuf ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Xuseen Xasan Cabdi Kariin iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Faadumo Saciid Maxamed oo joogta garow waxay baafinaysaa Xaliima Saciid Maxamed waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan Yemen 2004tii hadaba hadii ayna maqleyso Xaliima Saciid Maxamed ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Faadumo Saciid iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Cabdinuur Maxamed Xuseen oo jooga garow waxa uu baafinayaa Muxuba Cabdinuur waxa uu wardambeeyayadoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2011kii hadaba hadii ayna maqleyso Muxuba Cabdinuur ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Cabdinuur Maxamed Xuseen iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Maxbuub Cabdulle Xasan oo jooga garow waxa uu baafinayaa Anise Maxbuub waxa uu wardambeeyayadoo ku sugan dalka Ingiriiska hadaba hadii ayna maqleyso Anise Maxbuub ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Maxbuub Cabdulle iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Zakariya Saalax Cabdi oo jooga garow waxa uu baafinayaa Saalax Cabdi Cali waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010kii hadaba hadii uu maqleyo Saalax Cabdi Cali ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Zakariya Saalax Cabdi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Yasiin Cabdi Salaam Faarax oo jooga garow waxa uu baafinayaa Cabdikaafi Yasiin Cabdisalaam waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Hindiya 2011kii hadaba hadii uu maqleyo Cabdikaafi Yasiin ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Yasiin Cabdisalaam iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow Mursal Aadan Cali oo jooga garow waxa uu baafinayaa Nuunay Isaaq Yaro waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1999kii
هذا هدي عين مغلي سنونا إساق يرو أما بقى جرتعد قرن يسف الله مركي هلا جرسيو مرسل آذن علي يدو حوار الله سيمرين كرو حفيز كبا فنت بشع سيكل هذا يجرو عبد الله محمد جامع أو جو جرو حوبا فينا يا كلتون محمد وحقور دم بيسيد وقصوغان يمن لغد يكون يلبيتو بانكي هذا هدي عين مغلي سكل توم أما بقى جرتعد قرن يسف الله مركي هلا جرسيو عبد الله محمد جامع ايضو حوارا لوسي مارينكرو حافيسكا بافنتا بشا عساي كولي ذا هاي قروي صادق سعيد سمطر او جوغا قرو وحاو بافنا يا سعيد سمطر وحاو قردن بيسي ساقو كسوغن دالك مرايكن كسانا دي لابدو كنشاني تبنكي هادا با ديو نمقلا يا سعيد سمطر اما با يجرتعيد قران يسا فدلم وركي سهل لقارسيو صادق سعيد سمطر ايضو حوارا لوسي مارينكرو حافيسكا بافنتا بشا عساي كولي ذا هاي قروي مسلمة محمد oo joogta garow waxay baafineysa faadumo faarax waxa uu wardambeysay ayo ku sugan Kenya 2013kii hadaba hadii ay maqleyso faadumo faarax ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan markeeda la gaarsiiyo muslima maxamed ayadoo wax waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay garow Cabdiciis Cabdiraxmaan Cabdi oo jooga garow waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Cabdi waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011kii hadaba hadii uu maqleyo Cabdiraxmaan Cabdi ama ay jirtaa cid garanaysa fadlan markiisa la gaarsiiyo Cabdiciis Cabdiraxmaan Cabdi iyadoo wax waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow aday u mahasan yihiin akhyaartaasina la socodsiinaysay baafinta idaacadeena baafintaas ayaa ugu dambeysay waxa soo saartay kowtar aan waxa saaray galay in la socodsiinayay tan iyo shanta galabnimo hadduu eebaha wadaleedmo waa BBC doodan la dhamaantiin sida iyo nabad galiyo